tababarku aadan doorka warbaahinta ee diyaarinta sharciga doorashada ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho caasimadda dalka waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya tababarkaas waxaa ka qayb galay warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dawliga ah iyo hay'adaha warbaahinta ka shaqeeya telefishanka qaranka soomaaliyeed ayaa faahfaahin arrimahaas waxaa ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane cali maxamed maxamuud wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa sharciga doorashooyinka sharciga doorashooyinku waa sharciga madaxii u ah doorasho inay dhacdo hadday ahaa lahayd wixii doorasho ay ku dhici lahayd shuruucdiisii shuruudihiisii qaabkiisii marka doorasho ma dhici karto sharci doorasho la-aan marka wasaaraddu waxay qayb meel fiican soo gaarsiisay diyaarinta sharcigaas marka waxaa muhiim noqotay inaanu bilowno marka in dadweynihii loo sheego horta kowin wasaaraddu arrimaha gudaha federaalka ay sharciga doorashooyinka qaybtiisa hore ay wadba la tashan ay bilaabayso warbaahinta maxaan ugu sheegnay warbaahinta laftigood inuu sharciga nala fahmaan hadafka koowaad inala fahmaan oo ay nala qaadaan dadka loo sheego marka labada arrimoodla waxa waaye kow wasaaradda oo sharciga doorashooyinka meel fiican marsiinaysa la tashina geli doonta si ugu dhasaha badan insha allah ay ugu soo gudbudanto golaha wasiirada kabacdina baarlamaan su-aal iyo dadweynaha soomaaliya sharcigan loo sameyo sharciga laiskama sameeyo dadaa loo sameynaya in dadka ay ka haystaan fakar guud taasna waxaan ku gudbi karnaa warbaahinto nala fahamta kabacdina de dadkii intii la gaari loo sii qaa waxaa jira qorsho guud oo u degan meesha uu sharcigu hadda maraya ilaa ma xilli uu u gudbahayo baarlamaanka marka annaga waa naga go-an tahay dhabihiidana waan haynaa waana wax degan maalin kasta bil kasta inta la qabanayo marka waa sidaas wasaaraddu ugu dambeyn december ka hor inay u gudbiso baarlamaanka hadaa la yihahdo